daawadayaal waa mar kaliya barnaamijkii waayo joog waxaynu maraynay iyadoo oo gaadiidkoodu shidaal beelay oo ay u baahan yihiin inay barbara weeraraan burcana shidaalkii ay u doonaya faarax ifiso faarax waxaan joognay 8-dii juun oo ahayd go-aankii aanu ku qaadanay in aanu berbera ku duulo goobtaasoo ahayd goobtii ciidamadii lagu keeni jiray diyaaradaha geedtaa kule intuba ka imanaysay sidaa awgeed markii ay aanu aragnay inaan shidaalka aanu haysanaa meel noo kaxaynayn ama berberana gaadhsiinaynin sahaydii taakulayntii shidaalka iyo raashinkuna ay aada noogu yar yihiin ee arrintaa la isweydiiyey shirkii aanu fadhinay markaa ayaan taliyihii ciidankayaga xuseen axmed guule ilaahu naxariistii xuseen dheere ayaa waxaan ku yidhi shidaalkii iyo raashinka labadaba anay inoo keenaya xaggaad inooga keenaysaa burcan hadda inooga keenaya baan ku yihi burcaha ka doonaya burcan inooga keenaya waayahay buu yidhi soo jeedinteedu buu qaatay dabaadna hal baabuur oo beebe iyadii aanu meesha ku qabsanay mid ka mid a ayaan soo saaray cutub ka mid a ciidankayagii oo dhowr iyo toban nina waan iminka sii xasuusanahay in iminka sarkaal olaya axmed kayse dhaawacii meesha noo yeelay cadaad lanagaga dhaawacmay intii dagaalku ka socday ilaa 29-kii aanu soo galay iyo ilaa intii dagaalka cadaad lasoo gebagabay wixii dhaawac nagaga dhaawacmay meesha goobta noo yaallayna laba baabuur oo ka mida baabuurtii xamuulka ahayd ee aan wadanay ayaan intaan goglahoodii u saaray ayaan dhaawac ayagii ku soo raray dabeedna labadii baabuur ee dhaawac aan soo saaray iyo beebeegii baan la soo baxay waddadan go-a soo martay burco soo qabataan soo qaaday magaaladan burco waxaa u banaanayd jihada koonfurta oo ciidamadii cadowga dhinaca waqooyiga ay difaaca kaga soo jireen ciidankii xoreynta ururkii ee sanmandhe dhinaca koonfurta ayuu magaalada kaga jiray wadooyinkaa dushaa markaa u banaanaay wadooyinkaa dushaa loo baxayo dadka gaadiidka caadi bay ugu furnaayeen dabeedna waddadan qabata hawdka ee u baxda dhinaca koonfurta oo gaadiid badani marayo markaan magaalada in yar soo jiray ayaan labadii baabuur ee dhaawaca noo siday gaadiid markaa waddada marayo u baxaya xagga hawdka ayaan halkaa kaga daray labadii darawal ee baabuurta waday ayaan ku yidhi dhaawaca qaada ilaa iyo dhooba guduud ee dhaawaca geynayseen dabeedna baabuurtii dhaawaca siday baabuurtii kale ay raaceen waddadii bay toos u qabsadeen anna toos baan usoo galay magaalada bartii hogaaminta ee laga hogaaminaya dagaalkii burco ayaan imi burcona sidaynu la soconno 27 May ciidankii soo galay waxaa taliya u ahaa axmed mire maxamed xasan ninkii la odhan jiray aadan saleebaana abaanduul uu ahaa axmed mire maxamed markii dagaalku cabaar socdayba dhaawac baa gaadhay dhaawac culus baa gaadhay dabeedna hogaamintii dagaalka waxaa la wareegay ninka la yaaho aadan saleebaan aadan saleebaan oo isagu markaa taliyo kasii ah dagaalkii ka socday burco ciidamadii snamna markaa way soo wada xiroodeen oo dagaalkii burco iyo hargeysa iyo cadaadle iyo wixiiba wuu si wacanbu habsamay buu uga socdaa 9-kii juun weeye maalintan markaa aanu joogno shidaalkii iyo lay soo rarayo iyo raashinka shidaalkii iyo raashinkii oo raran baa bartiina loogu keenay xaaladii markaa waxay noqotay wixii aan doonayay inaanu helay 10-kii juun anigoo shidaalkii iyo raashinkiiba sitay ayaa waxaan dib u qaaday waddadii ka iman jirtay cadaadley ee soo gelaysay magaalada burco ee go-a soo mari jirtay markii hore soo maray 10-kii juun isla habeennimadii fiidkii ayaan tegay ciidankayagii iyo magaaladii cadaadley ciidankii oo diyaarsan oo madaafiicdii goobta la xidhiidhiyey oo rasaas wixii la rari karayay la raray wax alaale wixii la qaadi karayay baabuurtii la raray oo ay raran tahay madaafiicda wixii la jiidanaya la xidhiidhiyey oo ciidankii markaa u jahaysay ee waddada hargeysa dhinaceedii oo kolonyo lagu jiro ayaan gaadhay fiidkii meeshii dabeedna waxaan u tegay ilaahay ha u naxariistee xuseen axmed guuleed xuseen dheere oo taliyaayagii ahaa xuseen wuxuu iiga waramay markaa wuxuu yidhi qorshihii hore aynu isku ogeyn
wuu isbedelay xaaladii hargeysa laga soo dayriyey dabeedna waxaa go-aan kalaa la qaatay oo haddii iminka ciidankeennii da hargeysa laga saaro waxa weeye inana berbera aynu ku jirno kolley markaa de xaalad waxaa la suuragalay inay nagu adkaato si markaa aan ciidankeennii hargeysa looga saarin waxaa la qaatay go-aan ah inaynu u guurno hargeysa oo ciidankeennii hargeysa aynu xoojinno dabeedna baabuurtii rarnayd ee kolonyada ahayd baan ku bilaabay shidaalkii sidan u shidaalinayay markay ilaa iyo afartii iyo barkii habeennimo ahayd ayaa gaadhigii u dambeeyey shidaaliyo kumbad ka wada dhigay baabuurtii dabeedna halkii geed yaroo dugsigiisa uu jiifay uu fadhiyey xuseen axmed guuleed ayaan agtiisa iska soo fadhiistay cabaar danfaa uu yaro jiifsaday waagii baa beriyey markaa waagu beriyey ayaan kacay waa kaa kacnay nin waliba wixii qalabkiisa buu xidhay markasta oo la dhaqaaqayo ama geedi la yahayna ciidanka sahan baan ahaa waxoogay baan ka horreynayay gaadhigaygii yaraa oo cutubkii kooxdii ciidanka ahayd baan saaray waa dhaqaaqay baabuurtii kalena way ka soo wada daba dhaqaaqday isla markaa aanu dhaqaaqnay waa 12 June markaa waa subaxnimo dhaqaaqay aanu u dhaqaaqnay dhinaca hargeysa waxaa isagu dhinaca burco usoo kala jiraya oo burco aan hargeysa noo raacina burco usoo noqday guutadii sayid cumar ee uu taliya u ahaa maxamed cali iyadoo burcay usoo dhaqaaqdo burcay usoo noqotay intayadii kale ayaa wadada qaadnay cabaar markii aanu soconay oo ka baxnay aanu la simannahay meesha layo weeraarta bankaa marayno waxaa naga hor yimid laba diyaaradood ah diyaaradihii dagaalka oo la soo kiciyey way nasoo dhaafaan marna baabuurtu waa kolonyo marna xagga cadaadle bay noo soo dhaafaan dhinacii aanu ka nimi cabaar markay nasoo dhaafaanna dib bay haddana usoo noqdaan dhinacii aanu u soconnay hargeysa ayay noo dhaafaan ilaa iyo meel yarob layaho carmada intaa wayna dul socdeen diyaaradii marba dhinac bay noo dhaafayeen dabeedna baabuurtii waa kolonyo dheeroo markaa baabuurtu wax qoryo difaac cuno markaa lagu rido waanu diyaaradaha ku ridno ama joog sare lagu kiciyo ma wadana aanu baabuurtuna ismaba aanaan taagina kolonyadaasaanu iskaga soconnaa baabuurtii markay way ku soo dhowaataa marba diyaaradu oo dishooday ayay maraanoo dabeedna darawalintiisi nin waliba intuu naxo marmar bireega gaariga u qabanayay kolonyadii baa dheeraato baabuurtii aadba kolonyadii u dheeraato baabuurtii baa kala hadhadhay halkaa meel yaroo laygu yii magaceeda carmada leya markaan marayey waan ciidanka waxoogay baan ka horeeyaa ayaan isyidhi haddaba ciidankii haysa soo wada gaadhe halkan isugu jooji dhir bay markaa meeshu leedahay dabeedna gaadhigii yaraa iyo cutubkii ciidanka ahaa baan geed hoostii geliyey waan ka digoo dabeedna baabuurtii kolonyada ahayd ayaan gaadhigii soo gaadhaba meel baan u duwaaday oo geed hoostii baan geliyaa baabuurtii markay soo wada dhammaatay ee gaadhigii u dambeeyey aan geedtaa u geliyey oo ciidankiina markaa badidoodii waa baabuurta waxna baabuurtii baa la saaran yahay waxna waa laga degay oo dhulkaa loo degay ayaa labadii diyaaradood lagu soo jireeyeenoo intay baalka saa usoo saareen baabuurtii ayaa laba baabuur oo jiidaya madaafiicdii goobta midna gaadhina uu jiidayo qori da-soddona midna uu qori A5 jiidayo ayay 37 baas bay saa u mariyeen baabuurta mid walba rasaastu ilaa iyo waxay ka sarraysaa dhowr mitir oo weeraranta labadii baabuur baa rasaastii jiidhay dabeedna labadii baabuurna way isla kaceen jiiradii labaad bay soo galeen laba baabuur oo kaloo efayaala oo iyaguna madaafiicdii goobta jiidaya ayay la heleen rasaastii labadiina way isla kaceen dunidii bay leen waa baabuur raran oo gaadhi walba dhowr mitir rasaastu ka sarraysa dunidiiba waxay wada noqotay qarax iyo gumuc duulaya jiiradii saddexaad ay soo galeen qaraxii iyo wixii oo dunidii oo wada uura noqotay iyo wada olo noqotay umay suuragelin inay mar jiiradaa saddexaad inay laba baabuur rasaastii la helaan hal baabuur bay la heleen gantaal gaadhigaasuna wuu gubtay rasaastii 37 ee baabuurtaa gubtay mid ka mid a qasharkeedii waxa uu adin kaga dhacay oo ka jabiyey taliyihii guutada yadaa sayid cali oo hadda nool
oo la yiraahdo axmed xasan way sacade oo baarlamaankii somalilanna kamid ahaa baarlamaanka adimika jooga kii ka horreeyey muddo dheer ka mid ahaa adinkaasa qashar ka galay adinkii baa jabay qasharkii oo kulul baan gacanta ku qabto dabeedna inta gacantii gubatan kala boodo waxaan ku qabtay shaarkayga dhinaciisa baan ku qabto qasharkii baan ka soo gooyey waa adinkaa uu iminka naafada ka yahay halkaa dabeedna dhaawac baa jiray waxa goobtaa nagaga dhintay hal nin oo ka mid ahaa ciidankii aanu ka qabsanay meesha la yaho taliskii gaaskii laba tobanaad cadaadli oo ahaa wuxuu hayey wuxuu ka mid ahaa nimankii mahadiyey furayaashii magaasiinadii waaweynaa ee carbisyadii hubka iyo rasaastu yaalleen furayaashooda mid ka mida buu carbisyada hayey markaa raggii cadaadli naga soo raacay buu ka mid ahaa goobtaasuu ninkaasi ku dhintay halkaa gaadiidkii iyo qorshaha iyagii markii gaadiid badani gubtay rasaas fara badani naga gubatay qorshaha iyagii aanu markii hore ku soconay ee ku-talagalka iyagu ahaa wuu qorshi wuu naga burburay oo ku-talagalka iyagu wuxuu ahaa inaanu airboardka hargeyse oo meesha diyaaraduhu ka kacayaana bartii dagaalka laga hogaaminayeena ah inaanu dusheeda altaleeri fara badan baanu seennaa iyo rasaas kayril caadiho intaanu madafiicda goobta halkaa dhigano airboardka dushiisa inaanu airboardkaas si wacan u shukulo dabeedna airboardka aanu qabsano airboardka xaggan dusha kaga tagno magaalada maadaama ciidanka iyagii hore uu xagga waqooyiga difaac kaga soo jiro magaalada kaga jiro in jahada dushu noo furato airboardkaasoo ah meelihii ugu muhiimsanaana aanu gacanta ku dhigno qorshihii markaa ku-talagalka iyagaas wuu baaqday maadaama baabuurtii baabuur badan nalaga gubay madafiicdii goobta qaar badan naga gubteen rasaas fara badan ay naga gubatay qorshihii halkaa waxbaa iska bedelay gobolkiibaa dabeedna sidaa noogu dhacay dabeedna habeennimadii fiidkii talaanu gaadhnay waxaanu go-aan ku gaadhnay in baabuurtii wixii noo soo haray iyo wixii madafiicdii noo soo haray inaanu iyo dhaawiciiba inaanu u dirno waddadii qaaxe iyo dhulkii aanu markii hore kasoo ka nimi halkaana aanu lug kaga ambabaxno oo lug hargeysa ku galno guutadii sayid cali markaa taliskeedu markii hore ahaa aniga iyo taliyihii guutada axmed xasan weyse cadde iyo axmed jaac saban oo ahaa abaanduulihii oo ninkii koowaad ee cadaadle nagaga dhinta ahaa axmed xasanna markuu halkaa ku dhaawacmay taliskii guutadii markaa keligii ayaa ku soo haray halkaa markaa hogaamintii iyo taliskii guutada hogaamintii aniga ayaa la wareegay halkaasaanu dabeedna habeennimadii ka soo dhaqaaqnay annagoo luga sidii baanu ku soo soconnay meel layo meygaagah ayaanu subaxnimadii nimi halkaasaanu maalintii iska harsanay maalintii oo dhan iska harsanaynay waa labadii waxa weeye waa laba iyo tobankii bishii juun habeennimadii ayaanu halkii lugteedii kasii bilownay dhinaca waqooyi ayaanu magaalada hargeysa markaa ka maraynaa 13-kii juun ayaa markii waagu beriyey waxaanu soo gaadhnay meesha laga naasa hablood halkaasaa ciidankii degay halkaasaanu maalintii layskaga qada karsaday maalintii layskaga nastay galabnimadii goor gaaban taariikhda hargeysa waa markii iigu horreysay aniga hore umaan arag gebigeedaba uun dee histeriga inaan ka haysto mooyiye waa markii maalintii iigu horreysay hargeysa aragtideeda dabeedna galabnimadii waxaanu isa soo raacnay ibraahim cabdulaahi xuseen dhegaweyne oo ahaa taliyihii ciidanka aagga markaa dagaalka iyo nin layo cabdiraxmaan cuusho oo isaguna iminka nool dabeedna waxaanu soo qabanay magaaladii goobihii markaa waxaa noo qorshaysan 14-kii juun in magaalada duulaan xoog le lagu qaado oo dhammaan ciidamadayada hore joogay iyo ciidanka iyagaa oo markaa aada u dhisan oo aada u qalabaysan oo moralkiisuna 100% hay yahay markiisii horena ahaa ciidankii xoreynta ururkeesanaba cutub guutadii ugu xoog badnayd inaanu maalintaa hargeysa
duulaankii ugu weynaa in lagu qaado ayaa markaa noo qorshaysan 14-kii June. maadaama markaa anigu aanan hargeysa hore u arag galabnimadii Ibrahim Dhegoweeye iyo Cabdiraxmaan Xuushaan isu soo raacnay, waxaa laysoo mariyey beerihii xeryihii subaxa la rabay inaan guutaba antaliya ka hayo ciidamada ku xuljisani inay weeraraan meesha lagayo warshadda kabida xero layaa 24-aad 12-aad qoryo altaleeriyo halkaa buurta sinteeda yaalay. waxaasoo dhan baanu galabtii soo dul marnay, marba meel taagan yar baan isugu taagnay Hargeysa. Faynu ognahay waa dhul kala wada sarsareeya oo buuro iyo dooxyo, oo waa dhul kala sarsareeyo dhulla taagay dhulla wuu hooseeyo. marba xeraan isu soo dul taagnaa, xeradii baanu wixii baanu sahaminay, wixii information aan ka qaadan karayo baanu ka qaadanay, dabeedna isla fiidkii waxaanu ku noqonay fariisinkii ciidankaygii deganaa oo ah naaso hablood. halkaasaa dabeedna aanu ka soo baxnay bartii hogaaminta la isugu yimi. markaa waxaa fadhiya saraakiishii hogaaminta saraakiishii sarsare oo dhan. halkaasaa habeenkii go-aankii lagu qaatay in 14-kii June in Hargeysa lagu qaado duulaankii ugu ballaadhnaa. 6-dii subaxnimo ilaa 3-dii ilaa 4-tii iyo barkii meelaha ahayd baan naaso hablood ka soo dhaqaaqnay. 9-dii subax markii nin iyo geed la kala gartay ayaanu dagaalkii ka bilownay 24-aad iyo meesha laya warshadda kabida. waxaa maalintaa ka dhacay Hargeysa iyo eeriyadeeda dagaal ka dhaca. dagaalkii ugu ballaadhnaa ee ugu xoog badnaa ayaa maalintaa ka dhacay magaalada layo Hargeysa. waa 14-kii June. boqolkii magaalada Hargeysa 80% haddii aanay 85% noqonaynin wuxuu maalintaa galay oo ku dhacay gacantii ciidankii xoreynta ee ururkii SNM. waxaana gebi ahaanba laga faramaroojiyey ciidankii cadowga 80% magaalada Hargeysa. waxay isugu tageen dhinaca koonfureed ayay isugu tageen. dagaalkaas wuu dheeraaday oo jiid dheer baa sii maray, waqti adagna wuu galay dagaalkaas. ilaa iyo 3-dii galabnimo ayuu qaatay. dhaawac fara badan ayaa markaa dhacay, dhimasho badan baa dhacday. waxaan xasuusanahay ciidankii guutadii aan hogaaminayay markaa 5 urur oo infantriya iyabay ahayd, ayay ka koobnayd urur technika. taliyayaashii taliya ururadii, taliyihii ururkii koowaad oo loola jiray Maxamed Khaliif wuu iga dhintay, dhowr taliya urur oo kalena way dhaawacmeen. anigoo taliyihii guutada ahaana waan ku dhaawacmay. waxaa xitaa dhaawacmay baanduulaha ciidanka mariniska eemiga Xasan Cali Dheere, oo markaan anigu dhaawacmay isagu siidi adigu hogaaminta ciidanka la wareeg, isla markiiba isaguna wuu dhaawacmay. raggii goobta maalintaa ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa Faisal Cabdi Bootaan, saan ka xasuusanay, Yuusuf Maydal Cumar oo labadu addin ka jabay, Axmed Kaysi oo isna bowdooda ka jabay. ciidankii guutadii maalinta Sayid Cali oo ahayd lafdhabartii ciidankii xoreynta ururkii SNM, dhimasho badan iyo dhaawac. dhimashadu aad bumay badnayn, 17 bay dhimashadu noqotay, laakiin dhaawaca ayaa badnaa, 70 ayaa dhaawacii gaadhay. ciidamadeedii kale qudhooda ee duulaanka nala galay, dee qudhooda dhaawac iyo dhimasho badaniba way jirtay. ilaa 3-dii galabnimo markay gaadhay oo magaaladii 85% ay ku jirto gacantii ciidankii xoreynta ururkii SNM, waxaa kumaadkii ciidamadayadii oo khasaaro badani dee gaadho dhimasho iyo dhaawac badani gaadhay, nooma ay suuro gelin in aanu xajisanno dhulkii ballaadhnaa ee ciidanka iyagu gacanta ku dhigay. waa duruufta ayaa noo saamixi weyday, maadaama dhimasho iyo dhaawac badanaba timi oo weliba raggii saraakiisha ahaa ciidanka hogaaminayay ay dhimashada iyo dhaawacuba ku badnaayeen. halkaa markaa
waxaa dhacday ciidamadayadii galabnimadii dibba loo soo celiyey togan magaalada Hargeysa dhexmara iyo wixii ka soo xiga dhinaca waqooyiga ayaa ciidamadayadii dib loogu soo riixay. 14-kaa Juun waxay ahayd maalinta Hargeysa iyo eeriyadeeda dagaalkii ugu ballaadhnaa ee ugu weynaa maalintu ka dhacay bay ahayd. Dabeedna aniga iyo dhaawacii kale waxaana la geeyey meesha layo geed deeble. Markaan 3 maalmood iyo inay 2 maalmood ahayd iskama saxayee markaan joogay geed deeble ayaa dhaawac guutadaydii ka midaba galabnimada goor galaba naloo keenay. Dabeedna waxay ii sheegeen waddankii dhammaa iyo magaaladii 180 aanu qabsanay in ciidankii dib looga soo riixay oo ciidankii meel dhexe joogo. Dabeedna gaadhigii dhaawaca keenay ayaan anigu dib u soo raacda, waxaan ku soo noqday magaaladii iyo dagaalkii ciidankayga baan iska dhexmi, halkii baan haddana dib uga abaabulay. Dagaalkii jiidayd baan sidii isaga galay. Dabeedna marka maalintii dagaalku ay meeshu magaalo tahay, dagaalka magaaladu maalintii wuu dhib badan yahay, khasaarihiisa iyo dee wuu badanayaa. Dabeedna anigoo ka fikiraya si aanu guul u gaadhno, khasaaraha iyaguna u yaraado, maadaama maalintii hore 14-kii Juun aanu maalinimo dagaal qaadnay, anigoo ka fikiraya si uu u yaraado khasaaraha ciidankaygu, waxaan habeenkii galabnimadii go-aan ku gaaray in habeenkii marka gobolku dumo ciidamada cadowgu way guuri jireen, dib bay u bixi jireen. Ciidanka Sanamtuna dib ayuu soo bixi jiray. Dabeedna jiida dhistankaasoo dhan waa la ballayn jiray. Subaxnimada hore ayaa labada ciidanba jiidii dib soo geli jireenoo difaac iyo qolo waliba difaaceedii ay soo geli jirtay. Dabeedna waxaan ciidankii amar ku siiyey marka ciidamada cadowgu baxaan, ay dib u baxaan, waynu la guuraynaa, waynu raacaynaa. Dabeedna halka ay caawa u hoydeen ayaynu inaguna dushooda jegaynaa, halkaasaynu difaac ka gelaynaa. Sidii baanu qorshii baanu ku dhaqaaqnay, fiidkii ciidamadii cadowga dabeedna way baxeen, annana waa ka soo daba baxnay. Dhistan aad u fog ayay nala soo socdeen. Dabeedna halkii ay degeen baan sakadii ku xigtay, baan ciidankii difaac ka geliyey, halkaygii baanu iska degnay. Salaadii hore ciidamadii la kiciyo la yidhi jiidoodii difaacii si ay u buuxiyaan ayaa ciidankii lasoo kiciyey. Idinaalkii bay ku sugeysaan, ma oga ee sakadan ay dhinaca ka joogan baa nagaruna dhinaca kale kaga jirnaayo. Meelahan iskoosiyada ah ee sakadii labada sakadood waddada u dhaxaysa iskoosiyada ah, halkaasaan furiyo walba guryihiina waanu wada daloolinay habeennimadii intii habeenku isku jiray, oo guri walba inta meel yar la dalooliyeba qoriga afkiisii ka soo jeedaa. Meelihii iskoosiyada ahaana qoryihii dabka culus oo dhan ayaanu labada dhinac ka gelino, saasaan isugu keennay. Subaxnimadii hore ay dabeedna ciidankii la soo kiciyey, oo de markaa hadda iyagu u qorshaysay inay jiidooda hore difaaca ay fiidkii ka soo baxaan tagaan, ayaa dabin bay ku dhaceen. Waxay soo galeen meeshii oo difaac loogu jiro oo diyaar loo yahay, oo furiyo walba ama iskoys walba 10 qori oo dab culusi ay saa isugu dhaafsan yihiin. Ilaahay ma cayntayne guuldarraa ku dhacday, kubkii adhaxday ka jabeen, wixii ay hayeen kii aan wax ku dhicinay intuu dhulka ku dhuftay cagihiisa maalay. Dabeedna halkaa waxaanu ka helay ciidamadii la soo kiciyey oo qarbaqarbo ahaa xaaladoodii, waxa laalay wixii hub iyo rasaas ay siteen ayaanu dabeedna kala wareegay. Dabeedna rasaaskeedii baanu sii buuxsanay, qoryahoodii baanu wixiiba lala soo wada wareegay. Qoryihii dani waliba hub baanu haysanaa, laakiin qoryihii boobayaasha culusaa sida RBD-ga, qorigan layo bardaroolka BKM-ka, qoryahaas oo dhan baan ciidankaygii ku soo xoojinay. Nimankii dabeedna dib bay wixii baaqigii haray ayaa dib u yaacay, meel walba qayrada isu baxday. Waxaa la yidhi xalaba laynagu soo guura, waddankiiba waa la haystaa. Dabeedna markii ay ahayd barqa dheer oo ilaa 10-kii ay gaadhay, oo jiidihii kale ciidamadii kale markii dala soo kiciyey iyagu jiidahoodii bay caadi u galeen, oo jiidahoodii bay iyagu isaga buuxiyeen. Laakiin meesha masiibadu ka dhacday waa jihadii nagu beegnayd annaga.
xaafadahaan ku dhacaysa Hargeysa gudeeda markan sheegay Niyu Hargeysa Niyu Hargeysa ha iyo wajahada ku beegan Niyu Hargeysa degmada Gacalibax ah okay een waxa dabadeed la soo dhaqaajiyay wixii ciidamadii talisada joogo dhan madaficna waxa laala wixii madafic lahayay meeshan Hargeysana bahal madafic u qeyr laadina way taalay diyaaradina way joogan diyaaraduhuna waa joogan waxa laala wixii waa la rakibo diyaaradii waa lagu soo kiciya altaneerigiina waa si haqablaanaba lagu soo daayay iyaga oo doonaya inay dib loo riixaan gudiga maalintii dagaalkii halkii buu ka socday gabalkiiba halkii noogu dhacay halkeegina lagama soo riixin lagama soo dhaqaajin halkiiba gabalkii noogu dhacay maalintii labaad bay noqotay subaxnimadii dambe haddana halkeedii sidii toos uga bilowday maalinimada dambe oo dhan buu haddana dagaalkii halkii ka sii socday halkeegina lagama soo dhaqaajin markaasii dambe ciidamadii kale ilaa way naga soo dambeeyaan labada dhinacba way naga yimaadaan xitaa xaggii dambe ayay naga soo maraan maalintii labaad baanu difaacayaga sidii isaga sii xajisanayna halkaygii ku nagaanay gabalkiiba sidii noogu dhacay waxaa la gaaray maalintii saddexaad maalin saddexaadii labadna ciidamadii kalaan kuwii intan habeennimadii u tagay qolyihii talafyadii war caawa soo guuro oo jiidan a habeennimada soo gooyo ciidamada horaha loo soo raro hanala soo sinme si dee khasaaraha iyo culaysku nooga yaraado maalin saddexaadii ayaa haddana dagaalkii sidii dib ugu bilowday maalin saddexaadaasan haddana dib u dhaawacma dabadna waxaa la ii qaaday geed deeble dhaawacaa dambe i gaaday maalintaa dambe haddana geed deeble dib laygu qaaday ciidankaygii haddana dib baa loo soo riixo halkii jahadii aan markii hore ka gurnay habeenkii hore aan ka raray ciidamadeeda kale la sinaa ayaa dib loogu soo riixo halkiibaa ciidankii uu difaaciisii ka galay dabeedna 2 days meelaha ayaan geed deeble goobtii dhaawaca joogay waxaa haddana markaa warkii dib laygu keenay in ciidankii dhiftankii dib looga soo riixo ciidankii halkii dambe dib loogu soo celiyo halkii aan duulaankii hore ka qaadnay uu ciidankii dib ku soo noqday dabeedna gaadhigayga baan soo qaato ciidankayga baan iska dhex imi ciidankayga baan iska dhex degay 8 iyo 40 saacadood waxaan umalaynay markaan joogay ilaa 2 days meelaha ayaa waxaa la qorsheeyey haddana in dagaal dambe oo saf ballaarana la qaado waajibaadkii baan habeenkii kala qaadanay subaxnimadii hore ayaa duulaankii la qaaday meeshan Hargeysa la yaaho dagaalkeedu iyada waa joogto waaguna wuu kuugu marka waagu beriyuu bilaabanayaa gabalkuna markuu dhaco ayuunbaa labada ciidan dib u kala baxayaanu istaagaya maalintaa dambe dabadeedna duulaanka safka ballaaran ee la qorsheeyey in la qaado ayaa subaxnimadii dagaalka sidii noogu bilowday markii dagaalkii indoora socday ayaan gaari yaroo Toyota aan markaa transport iyo habaan soo kaxaysto waxoogay rasaasoo aan badnaynoo noo taallay baan isidhi ka soo qaado talafkii dabeedna intii aan ka herayay baan ka soo qaatay waan soo noqday